shir lagu dhameystirayo heshiiska laba beelood oo dhawaan diriiray ku dhex martay gobolka Karkar ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf. شركان واي كاقب قليان عضا ياشا داقن كا يوح غارات كان لبادا بيلود يقودiga دحدحادين تا يه لبادا بيلود واحا وساقو تينو يهي هشيس هوري لو دحدiga لبادا بيلود يه إن لوغادو واحا كاقب سومي قضوباد يه هوري لوغو هشيي واحا نسوق بانقابيي وسارادا ارهمها قدها دولادا هواسي يه هرمارين تريرميغا فريتان كشركان لغودا ميستيرا يه هشيسيادي هوري واحا كاقب قلي وسيرادا ارهمها قدها عدالد يه أمنiga بنتلان agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Saciid oo Yuusuf ayaa warbaahinta uga waramay sababta shirkan loo qabtay wuxuuna xusay in wasaaradda arrimaha guduhu u xil saaran tahay xallinta khilaafaadka beelaha ee kulankan ujeedadiisu waxay ku saabsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo shirkan soo qaban qaabisay iyadoo ay partner kula yihiin oo ay muxuu wada shaqayn buuxda la leh wasaaradda amniga iyo cadaaladda sida meesha hadda ka muuqata wasiirada arintuna waxay ku saabsanayd prosesskii nabadda ee ka socday gobolka Karkar ee gabagabadiisii iyo gunaanadkii heshiiskan la gaaray bishii December 2019 oo lagu heshiisiyay laguna dhameeyay labada beelada walaalaha ee Ugaar Saleeban iyo Cali Saleeban. Prosesskaasu wuxuu qaatay intii gooldigiisa lagu jireen waqti badan iyo hawl badan iyo effort badan baa lagu bixiyay intii la fadhiyay oo labi iyo uur jiray la joogayna waxaan filayaa laba bilood oo dayr ah oo dhaxana oo November iyo December inay ahayd waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha mandateedu yahay xallinta khilaafaadka beelaha in badan hawl badan gelisay waxaan isleeyahay waxyaabaha dhaqaaqa xoogga leh wasaaraddu uga socon wayday waxaa ka mid ah arrinta beelaha khilaafaadkooda soo noqnoqda waxay ahayd inaanu muxuu ahaa gabagabada heshiiskaas dhaqangelintiisa aan ku samayno kormeer iyo haddii caqabaad dambe ay soo noqdeen inaan ogaano odayaasha iyo waxgaradka beelaha walaalaha ayaa diriirtu dhex martay ayaa madasha ka sheegay inay dhammaan dhaqangeliyeen heshiisyadii la wada gaaray isla markaana uu hadda caadi ku soo noqday isdhexmarka iyo daaqsinka deegaanka ay wada degaan labada beelood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Cabdullaahi Axmed Jaamac Al-Kajiir ayaa guul ku tilmaamay heshiisyada la gaaray wuxuuna beelaha walaalaha ku booriyay inay sii wadaan soo celinta walaalnimadii horey u jirtay. Natiijo fiican in la sii wado oo la sii amba qaado oo waxyaabaha dhiman oo yaryar oo ay isdhexmaru ka mid yihiin oo isdhexu ka mid yihiin oo muxuu ahaa wacyigelinta dadku ka mid yihiin oo wadadegu ka mid yihiin oo ceysha uu milixii lasoo ceshado la ahaa oo yacni muxuu ahaa qisaska naga soo maray buwaag waa laga qori karaa yacni meeshaas wixii ka dhacay buwaag waa laga qori karaa oday muxuu ahaa gabar qabay oo gabadhii caruurteedii la laayay oo kuwii wiilasheeda qabay la laayay oo marka dhan allaale dhan u dhaqaaqo xitaa garan la isagii waxay dadku markay isku yihiin candhi iyo caano oo exactly qole waxa la oran karaa labadii jifowle waxay kala marayeen candhi iyo caano isku ahaay alxamdulilahi rabbi caalamiin hadii laga soo waaday bani aadamku waxa la waxay isugu dhow carab iyo labadaanba isugu dhow iyana way isqaniinaan waxaan rajaynayaa in wixii na soo maray aynu ilowno page cusubna furano waana furateen oo hadda iminka intii ka dambeysay wax allaale wax dhacay ma ay jirin baan u malaynayaa keliya un waxaan rabaa inaan idhaahdo dambaystirkeedii oo waxaan maleeyaa in yar baa inoo ka hadsan oo ah muxuu ahaa wixii oo laysu gudbin lahaa iyo dhexmarkii ayaa inoo ka hadsan labadaana inaynu u tashanno oo hadday dowlad tahay iyo hadday tahay shacbi labadaba inagoo isgarabsanayna aynu yeelno ayaa lagama maarmaan. Degaanada qabaailka oo sannadihii u dambeeyey aada ugu badnaa deegaanada Puntland waxaa la tilmaamaa inay salka ku hayso biyaha daaqsinka iyo deegaanka hase yeeshee odayaasha dhaqanka oo kaashanaya dowladda waxay ku guuleysteen inay heshiisyo nabadeed dhex dhigaan beelo dhowr ah oo ku dagaalamay deegaanada Puntland. Maxamed Saciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garoowe.